jaamacadda Gulis Farciid ee magaalada Burco ayaa maanta hotel Barkulan ugu qabtay munaasabad bilan oo ay ku qalin bedelanayeen 498 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Munaasabaddan oo ay kala soo qayb galeen wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada, madaxda ururada siyaasadda ee KAH iyo Waaberi, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, siyaasiyiin madax dhaqameed, waalidiin ardayda qalin bedelatay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabaddani ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Gulis laanteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdillaahi, waxaana uu ku dheeraaday taariikhda iyo tayada jaamacadda. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee qiimaha leh ee runtii naga soo ajiibtay inay nagala soo qayb galaan munaasabaddan weyn ee ah munaasabaddii tobnaad ee qalinjibinta jaamacadda Gulis Burco ee isugu jira madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, madaxda qaranka. Waa munaasabad runtii aan oran karayo waxyaabihii aan ku fikirayay ama himilooyinkii ay lahaayeen guud ahaan jaamacadda Gulis in maanta lagu siisiqayo oo maalinba mid la gaadhayo. Jaamacadda Gulis markii ugu horreysay waa jaamacaddii saddexaad ee dalka laga sameeyo. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyay waxay ahayd inay wax ka qabato, wax soo kordhiso, wax cusub oo markaa aanay jaamacaduhu gacanta ku hayn oo ah kuliyadihii sayniska. Berigaa waxaa jiray kuliyadaha bisniska oo jaamacadaha Cabuud iyo Hargeysa inaga horreeyeen. Jaamacadda Gulis waa kuliyad jaamacaddii ugu horreysay ee culuumta sayniska laga bilaabo. Gobolka Togdheer wuxuu jaanis u helay inuu noqdo faraca ugu weyn faracyada ay jaamacadda Gulis leedahay. Faracaas ku yaallo aad ogtihiin caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 2010-kii faracan la aasaasay. Baahida markaa taallay ayaa lagu aasaasay faracan oo runtii ay ka baxeen in ka badan 1500 arday oo qaatay kuliyado kala duwan oo runtii muhiim ah oo maanta ka muuqda bulshada reer Burco gudaheeda. Ardayda qalin jibinaysaana waa 489 arday. Waxaa kaloo maanta qalin jibinaya ardaydii masterka ahay ee ugu horreysay ee runtii gobolka jaamacadda Gulis ku qalin jibiya. Ardayda hormuudyada kala duwan ee jaamacadda ayaa hadalla kooban madasha ka jeediyey. Aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta halka ku qalin bedelanaysa. Intaa ka bacdi mudane guddoomiye xalfadan maanta ku taariikhaysan 26 Oktoobar 2020 waxaa dhammaysatay arday tiradu dhan tahay 489 arday oo dhammaysatay kuliyadaha masterta, digriiga koowaad iyo diblomada. Waxay soo saartay jaamacadda Gulis dhakhaatiir faa'iido badan u soo kordhiyay dalka oo waxtar leh. Iminkana waxay soo saartay ugu horreyn 7 dhakhtaray ugu horreeyay qaybta Burco ayaynu maantana u dabaaldegaynaa. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan ugu soo dhoweynaynaa bahda dhakhaatiirta ee Soomaaliland, ayaynu soo dhoweynaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliland, ayaynu soo dhoweynaa. Waxaan qirayaa in ardaydiina halkaa taagani in aad wixii la ydiin diray intaasoo sano eed waxbaranayseen ee tacliin ahayd ee asaamin ahaydeen si xarragale uga soo baxdeen oo halkan maanta taagatihiin in aad inaad wax kasta dhammayseen aadad ka bilaabato iminkada aan hadlayo aad tihiin graduates qalinjibiyaal aad tihiin. Geestooda waxaa iyaguna hadalla iska daba qaatay guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda KAH iyo Waaberi. Dhammaan 498 arday ee saaka halkan ku qalinjibiyey labiyadadig fakartiyadooda kala duwan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa gaadheen guul weyn, waad soo dadaasheen, geeddi dheer baad soo marteen, waad soo sabirteen, haddana fari kama qodna baan leeyahay. Noloshu waa tartan aakhiriya adduun, qof aan dadaalinna guul ma gaadho. Waa sunnaha kownkan Ilaahay sameeyey, ummaduhuna siday u kala dadaal bitaan bay u kala sarreeyaan. Aad baanu idinku bogaadinaynaa dadaalka iyo juhdiga.
riyadiinnii baa maanta rumayseen kunka tallaabana tallaabay ka bilaabmaan. Waa guulaysateen baan leeyahay, waana bilow guushu halkaa ka sii wada. Aad iyo aad waxaa runtii farxadaygu ah inaan bogaadiyo u hambalyeeyo maanta 500 ee arday ee 10 qof dhiman iyo waalidiintii dhalay oo ku soo tabcay muddada dheer. Waxaan leeyahay si kal iyo laaba hambalyo Ilaahay subxaana wa tacaalaana dalkan iyo danihiina gaarka abahaydu ku asturo. Ardayda waa hambalyeene, waana u ducaynaya labadaasu may naga mudan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cilmiga barateen oo ay ugu horeeyaan ardayda shareecada baratay in Ilaahay idinku anfaco idinka markaba iyo qoysaskiina bacdayna bulshada aad soo gaadhsiisaan oo aydaan noqonin kuwii wax bartay ee wixii ay barteen dadaal siin waayey ummadooda iyo naftooda dadaal siin waayey. Ilaahay intaasaan idinka baray. ugu dambeyna waxaa munaasibadan bilan ay ku qalin bedelanayeen ardayda wax ka baratay jaamacadda Guli soo gabagabeeyey wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale. inaan isugu nimaadno munaasibadan qiimaha badan ay ku qalin bedelanayaan arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Guli faraxeeda magaalada Buqor. runtii sharaf gaar ah bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan aadka u qiimaha badan leh ay maanta ku qalin jabinayaan ardayda 498 arday ee wax ka bartay jaamacadda Guli ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddani oo leeyahay dhammaantiinba hambalyo. Cabdi Khadir Maxamed, CBA.